فكرده بدن بي اي كامن سي هين ورياش وحي موديان تو ترت با دد كميدون ددكن بلشده لكن سي فكرك غوده اينو كامن سنهي ايا وحي تاي ان قفك وريها اه ان وحيابها لغو خولنيه ددك كلي كغا سوميو اي اوغو عدعد هي هدلكي سو كليا سالان قفكني هدي و حلدي كرايو قف طفطف بدن يهايو دي اسمقيق ku badan yahay inuu si fudud ku noqon karo wariye inuu ku noqon karo oo fikrada guud ee dadku ay ka aaminsanayeen ay tahay de shaqooyinkan ka shaqeynayay imika jaamacadda Hargeysa kala waxaan ka baxay health sciences baan ka baxay faculty gaas marka waxaan ku shaqeynayay bahda caafimaadka ay ahaayeen isbitaalada waan de ka shaqeynay moogta oo isbitaalka international dhowr ilaa lix bilood baan ayaan ka shaqeynayay kan isbitaalka guud ee Hargeysa sanad baan ayaan joogay oo qaybihiisa kala duwan waararka kala duwan oo kale oo internship ka intaan ku qaadanayay in muxuu ahaa ilaa markii dambe shaqooyinkaas oo qabtay in voluntary organizations aan hore ugu soo shaqeeyo takaalo urur leedahayo taageero charity and voluntary organization taageero charity and development organization in urur loorani la soo shaqeeyay shaqooyin qaab noocaas oo macallinimo ay ka mid tahay oo iskuulkii aan ka bixin Nuruddin oo macalin ka noqday oo sidoo kale in macallimiinta caruuraha guriyaha ugu dhigoon soo ahaayeen ka soo shaqeeyay shaqooyinkaas soo qabtay marka shaqooyin noocaas oo badan baa jiray oo qaybaha kala duwan isku jira laakiin si imika tan aan ku dambeeyay dadku ay igu barteen waxa weeyaan tan dhanka saxaafadda iyo moogta media la xiriirta aadiyan aan inta badan axmedow bulshadeenu waxay warbaahinta ku dhalisaa inay yihiin kuwa bila aqoon iyo tayo ah aan sid u aragtaadu arrinka dhalilahay bulshada aaminsanta walaal arta dadku de fikrado badan bay ay ka aaminsan yihiin wariyayaasha waxay moodayaan horta waa dad kamid oo dadkan bulshada laakiinse fikirka guud ee aynu ka aaminsanahay ayaa waxay tahay in qofka wariyaha ah in waxyaabaha lagu xulanayo ee dadka kale kaga soocmayo ay ugu cadcad tahay hadalkiisa oo kaliya salaan qofkani hadii uu hadli karayo oo qof taftaf badan yahay oo ismaqiiq ku badan yahay inuu si fudud ku noqon karo wariye inuu ku noqon karo oo fikrada guud ee dadku ay ka aaminsanayeen ay tahay in su'aalaha ay dadka weydiinayaan qaar kamida saxafiyiinta oo kale qaar kamida su'aalaha ay weydiinayaan laftoodu dad badan ay ku durayaan aya qayb ka noqonaysa in loo soo jeediyo dhalisha ahde wadada ama aan waxba baran ama caynkan ama laakiinse way isku wada jiraan sida dadka oo dhammi ay isku wada jiraan dadkana waxay ku kala duwan tahay aqoonta oo keliyana maaha waxa ugu qiimaha badan mar walba qofkan de garaadkiisa iyo maskax banaantiisa sheegi karta waxaa jira dad aan waxba baran oo aan iskuul tagin oo laakiinse de aad u caqli badan oo miidiyaha ku jira marka in de waa ciqaab wadareed collective punishment in dadkii la wada ciqaabo media ku jiray oo kala banan aan bi aniga ila muuqata aragtideeda laakiin si dadku isku wada jiraan qof walba inta si uu u qiimeynaya qiimeynta qof walba ay ku xiran tahay in isfahamuu bulshada iyo media ku dhex jiraan oo jiraayo waxa weey dadkii qofkii dimku wax moodayaan qof kasta oo kamarad sita ama wax duubay in wariye yahay marka si loo eego wariye oo warkiiba soo gudbinaya laakiin si wariyashii baad ee kala duwan oo dadkan waxa weeye waa citizen journalist qofka imika halka iska maraya wadada qofka maraya ee mobile sita ee wax duubay dawa wariyo dhacdo aynaan inaga media ku jirna aynaan warka ahayn buu intu markaba live galo ama uu sawir ka qaado ama uu duubo markaba social media ku post gareynaya waa wariye waxba gudbinaya laakiin sidee in uu ilaaliyo karaamada dadka kale iyo sharafta iyo muxuu aha waxyaabaha diinta iyo dhaqanka iyo inuu saawaan la iskareeyo waxa weeye waa wax u baahan ethics iyo akhlaaqiyad u baahan marka dadkii waxay isku qaldayaan qofkii suuq iska mareeyay iyo qofkii mihnada ku dhex jiray marka qaar ba kamarada qaadanay suuqi la dhex tagayaan dadba iska caaya qofkii sharaftiisa ku xadgudbayaan business ba caayaan waxyaabo badan oo aan dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqiyadkii ummada ay wada ilaalinaysaa marka eeg dadkii waxa weeye qofkii uu soo gudbinayo warkii si degdeg uu soo gudbinayo marka qofkaas waa citizen journalist marka qof ba kamarad qaadanaya suuqii buu dhex tagayaa dadkii buu wax weydiinaya dadkii markuu wax weydiiyo dadkii waxay moodayaan in qofkani wariye yahay waxa laga yaabaa in qof caayiyaba hadduu doono
business oo caayo wuxuu aanu kala hayn ama waxyaabo noocaas ama dadka dadku isku wada aqal ma hayso isku wada aqoon ma hayso wax mooda eegayaan isagoo aan dadkii ka kala shaandheen wixii qaldanaa iyo wixii saxsana ayuu sii deynaya marka waxay dadkani moodayaan in qofkani uu wariye yahay marka isfaham waaga jira ee bulshada ku dhex jira waa ka way dadkuna moodayaan ay oranayaan bal kan kamarada sita waa wariye waa habaar qabe waa caynka waa saan waa moogtahay walima dadka dadka badankooduna marka la eega saamiyay in dadki waxay wada eegayaan waxa weeye barihii bulshada waxa la eegaya waa views wax yaa daawanaya waxan waxa la eegaya like iyo share iyo comment iyo waxyaabo noocaas lama eegiyo negative impact uu bulshada ku yeelanayo iminka soomaalida dadka ugu badan ee ama media ku jira ama social media iminka ku jira waxa weeye waa qof qof kale caayaya qof qabiil caayaya qof in ka sheegaya waxyaabo dadka marka la dhex joogo aan moogtahay hore loo sheegi jirin ayuu qof sheegayaa tusaale ahaan cawro iyo waxbu ka sheekaynaya dadkii waxaad arkaysa siday u xiisaynayaan waxaanu qofkani ka sheekaynayo markay taasi socoto marka dambe waxay iska noqonaysaa wax bulshada dhexdeeda caadi ka ah oo aan la iskula yaabin oo aan qofkii lagu ceebaysan oo waxaad arkaysaaba dad weligood yaalo dadka caayi jiray oo haddana bulshada dhexdeedii aanay bulshadii sharaysanaynba oo si caadi ugu dhex noolo qayb ka mid a dhaqankii bulshada oo kale marka waxyaabaha noocaas oo dhanna de waa waxyaabaha dadka miidiyaha ku dhex jira ay tahay inay mar walba ka taxadaraan oo ay ka foojignaadaan oo ay ilaaliyaan akhlaaqiyaadka waaw asbuulkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa